iyadoo cabsii laga qabo in roobka guga uu sababo daadad iyo fatahaado ayaa maanta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxa ay dooni nooca la buufi ah ku wareejisay wasaaradda gargaarka Hirshabeelle waxaana loogu talagalay si haddii ay dhacdo khatar la mid ah tii xaaladdii El Nino loogu badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Mareeyaha xarunta qaran ee howlgalada gurmadka degdega ah Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay doontan qayb badan oo ka mid ah dalka waxaa ka cortay roobka guga saadaashu sida ay tilmaamaysana dhulal badan ama magaalooyin badan oo ay webiyadu maraan webiga Shabeelle ee Juba waxaa la saadaalinayaa inay suurtagalnimada ah in ay fatahaad ka dhashaan roobabkaas runtii guga ee la filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan dhammaan dalka oo dhan maanta halkan aan joogno xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle agaasimaha Cabdi Fataax oo aanu rabno inaanu ku wareejino doon ah doomaha casriga ah ee la buufiyo marka doonaan la buufiyo si doona loo qaado fudud oo aan ugu talagalnay degmada Balcad oo ah meelooyinka aada loo saadaaliyey suurtagalnimada inay fatahaada ka dhacdo marka waxaan agaasimaha waxaan ku wareejinaynaa doontan waa doontan oo doomaha loo yaqaano la buufiyo iyo matoorkeedii oo dhammaystiran waa doon casri ah cusub marka agaasime waa doontaas waxaan insha allahu tacaala rabnaa inaan ku wareejino agaasimaha si uu isaga uu nagala wadaago naga wadaago lana sii ku sii wareejiyo maamulka degmada Balcad dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabeelle Cabdul Fattaax Maxamed Yuusuf ayaa u mahad celiyay hay'adda Sudma afraad aan abril 6 bisha afraad baa kuna filatan waxaan joognaa xarunta dhexe ee gurmadka qaran New York waxaan halkan kala wareegayaa hay'ad maaraynta musiibooyinka qaranka doon loogu talagalay degmada Balcad oo loogu talagalay inaan loo isticmaalo arrimaha gurmadka fatahaadaha sidoo agaasimu sheegay waxaa la saadaalinayaa mar labaad gu'a inay dhici karto la rajaynayo suurtagalnimo aad u sarreyso ah fatahaado inay sameeyo roobka gu'a marka aada ugu mahadcelinayaa agaasimo xasan iyo Sudma guud ahaan waxaan rajaynayaa insha allah sida ugu dhow inaan ku wareeji doono maamulka degmada Balcad si loogu adeego bulshada degmada alamaasintii Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa alla ilaahay aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan lahayn gaarigaaga ku shubay